السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا سعدي حسن جنرال كان قد أول إنسان وأجمل جنرال. وحاربوا إلى ماشان تعسدي رأي الله وقدره إهلذي إيا قرابضي إيا أصحابتي إيا سومالوين تأي كبحين ضني يرد الشلب أحذي. وحال لي هاي الله كتاب كيسه منزل كاوحو كيلي كل نفس ذائقة الموت نفل بو كيريدوي للمينيسا كل نفس ذائقة الموت نفل بو وحا حقيقة إني كيريد للمينيسو أما هري نففيالك أجرها هذا نمكوان ضبها هذا وحو كلوا ليري أينما تكونوا يذركم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة مال والبوء جوغتان كيردو إذن هليليسا حتى هداد كوريا شبا انتا الأشكشان أما دولك هوستي ساد كوريا كاريساتا وحا حقيقة إني كيردو إذن هليليسو مالغا لاتشانايا وقتي غاط لمانيسو يماشا أدكو لمانيسو انتو بإلهي وقريهين من عند الله بإهادين ووحانا أنا وآنا أغيب وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. نفل بو كيرد وهليليسا لكن الله حيري فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. قفك النار لقبت باديو الجنة كلا وأوليبان. قفك وحو هليلي ليبان آخرة يليبان حياة البرزق. آخر أنت اللي كارم قفك قبر بالليا قبر يا أبو كل النولا ليا نلال سعيدة هدول نخذ من أهل الجنة وحان الله أجر الجنية أجر بريا إنو ضني رضا كديو قوة قبر تود الله واسعيو سؤالها الله فضيو قبر واسع الله قديو كون ولادة حياة البرزق رحمة حريستها إلهي أكبت بادي عقابتي سي على ديسي waana dhimanaya saad aragtay horan waa loo dhiman jiray hadana waa la dhimanaya dadkii ehelada ay ka baxeen waxaan leenahay inna lillahi ma akhad wa lahu ma a'da wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma ilaahu wuxuu qaato asaga iskale wuxuu ku siiyay asaga iskale wax walbana laaftiisa ajal muayyan ah ahaadeen iyo waqti ilaahu wuu talagalay qofar bu waqti ilaahu wuu talagalay mu bixi قلبهم مرغونيا اندهلون وإلمينيا أنقونا وان إذن لا مرغونا وإن إذن لا مرغونا مرغد إذن هسو كرا دريمينا ومع ذلك ما أرانينا إلا وحيله الرالك يهي ما هنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم وحي أركان صحابة قبر إبراهيم ku ilmeynaya ee ilin indhihiisa ay ka qabanayso markaasay ku yiraahdeen yaa rasuulullah waa naga mancisay in geerida lala ooyo lala baroorto adigana waad ilmeynaysaa wuxuu ugu jawaabay alcaynu tadmac walqalbu yaxzan walaa aqulu ilaa maa ardi rabbi alcaynu tadmac cishu way ilmeynaysaa walqalbu yaxzan qalbiguna wuu murugoon mana oranayo ilaa wax ilaahay raalli ka yahay ma ahan macnaha wuxuu meesha nebigu nagu tusaaleynayay inaysan xaaraan ahayn in qofku indhihiisu ay ilmo ka qubato waayo ilmada indhaha ka qubanaysa waxay cabiraysaa qalbiga murugada ka jirta qalbiguna wuu murugoonayaa laakiin waxaa xaaraan ah qaladna ah aan bannaanayn inaad qayliso barorato hoogiyoba ayaa tiraahdo maryaha jeexjeexdo waa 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 aad tiraahdo taabaa nalaga xarimay waayo ma soo celin karo qofkii baxay lama soo celin karo waa uu baxay xisaabtiisiiyuuna qaadanayaa laakiin waxaa nalaga rabaa oo annaga ka muslimiin ahaan waajib nagu ah in aan u ducayno dadkii muslimiinta ahaa ee geerida ay haleeshayna aan u tacsiyeyno oo aan tacsi u marin hawada ma raba inaan muuqaalkan ku dheeraado laakiin waxaan idinku xasuusinayaa xasuusta shalay aniga xaqiiqatan waxba ma aanan shala soo duubinin waxaan usoo duubi waayey aad baan ugu murugoon aad baan uga calolxumooday waxaan maanta usoo tuubay inaan waajibka iska rida tacsida ahaa waayo inay muslimiintu isku tacsiyeeyaan xaq bay isugu leeyihiin haddana gabadha gabaraan dhaqaanay ahayd wax badanna aan arki jiray ilaaha u naxariisto ayada iyo intiina baxday qabrigeeda waasaca allaha uga dhigo
eheladeedana qalbiyada Allah u qaboojiyo ama inta nool ee maantay nolosha iyo neefta jaaniska u helay ee aan anigu koobka ahay waxaan kula dardaarmayaa in qof walba oo muslim ah haduu tan ku cibro qaadan waayo kuwa horena ku cibro qaadan waayo waayo horeba waa loo dhimin jiray waxa uun sugeysa in maalintiisa lasoo qabto jaanisna uusan helinin walaal nafteedana ay ugu horeyso waxaan kugula dardaarmayaa jaanis waxaad u haysataa intay afkaagu neefta kasoo baxaysa ama hadal uu ku qoyan yahay carabkaaga sankaana aad ka neefsanayso ruuxdan ay kugu jirto mar haddii geeridu saa kuugu imaato kadada ah waxba ma samayn kartid qof walba leh nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasalam kullun yubcathu cala maa mata calayh qof walba wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraya marxalad walbo aad ku dhimatay baa lagugu soo saaray aakhiro ilaahay baan ka magangelaynaa inuu kafkeeniyo geerideenna u kulmiyo ilaahay nagama dhigo kuwa kafkooda iyo geeridooda hal mar ay dhacaan ilaah baan taa ka magangelaynaa laakiin ilaah baan magangeli maxaa layidhaahdaa aan noqono laakiin aan ficil lahayn waxba ma tarayso walaal jaanis baad haysataa maanta jaaniskaad haysato waxaad uga faa'iidaysataa inaad inta ilaahay u laabato aad noqoto qof daakir ah wadaakiriina allaha kahiiran wadaakiraat acadda allaahu lahum maqfiratan waajran cadiima ragga ilaahay xuso iyo dumarka ilaahay xuso ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf mar walbo adoo gaarigaaga ku socotid oo wadatid adoo dukaankaaga joogtid ee shaqaysanaysid adoo ilmahaaga guriga uga shaqaysanaysid ee wax u qabsanaysid walaal carabkan baa ku qoyan alxamdulilah eraa dad baan candhuuftaa haysanin waxaad samaysaa subxaana allaahi wabixamdih subxaana allaahi alcaiim allaahu akbar walxamdu lilah laa ilaaha ila allah allaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah allahuma sali calaa muxamed wacalaa aali muxamed iraah waxba kaama go-ayaa waxba kaama nugsaamaya hal xabo kaama ba-ayaan bale darajadaadaa kor noqonayso daakiriintaad ku biiraysaa in ilaahay addoommadiisa daakiriinta ah ee ilaahay uu jecelyahay aad ka mid noqotaad nasiib u yeelanaysaa waxaa kaloo nasiib u yeelanaysaa saxaabi buu nebigu ku yihi sal alay wasalam laa yazaalu lisaanaka ratban min dikrillah carabkaagu yuusan ka suulin inuu dikriga ilaahay uu ku qoyan yahay taabaad nasiib u yeelanaysaa inta ay goorgoor tahay ee naftu ay nagu jirto aan ku dadaalno inaan daakiriin noqono salaadahaagana waajibaadkaagan ilaali ilaahay shanta arkaanul islaam ee uu ku saaray shahaadadu waad qabatay muslimaa tahay inta kaleeta inta waajibka salaada ugu horeyso ku dhaqan haddana carabkaaga mar walba ilaahay ku xus intaabaan jeclaystay inaa idinla wadaago lana wadaago ehelada ee walaalaheen ka baxeen allah u raxmado ayagana quluubta allah u qaboojiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu